أديس أبابا وحكا سعوطا قبان قابدي وقودن بيسي إهشي إسكا سومالي لان إيو إيتوبيا يدو هرقيسة سيوين لوغا سوغا يودو وقاقواسي عالمية صدحي صدو سنادود كدب إسافكارت كان أورد عاي مدهاتن لغا جوغو لح بلود أيا صدن عشو كليا أيا حايد إن لغو كلا صحيح دو لوغو بدلو هشيس عالمية بلسي عقبادوه إيو دوفان سياسات دو كلا كل مي جيسك أفريكا أيا كياني دي بودعيسة لابد دينا عيا كان استهب يو أركايا إسويدار سيغا بيها بدا إيو سيدو كلا قوسي عالمية سومالي لان ايا دور مرداها كالروكتي ان اي فريسين كاملتري كاكيرين ايسو دولة ديتو بيها سيشي آن ايسينين هرقيسه لست اقوانسي عالمية ايا او هدف كاكيلياتا ايا ايسولو هاي تصدح يصدن في سنادود يو قدن بيسي هشيس كان رئيس الوساري ابي احمد يمد حوين بيحي ايا عدو بضانكو ياشي جيس كافريكا يدو سومالي لان اي كل مساعي علاقات كي اي لالا خايد وضمدا جيس كافريكا او اي جبوتي كو كتاي هذا بمحيي هين دقدقة غيضة هاتن كسعودة مقالة عدي سببا وسيركا ريمها ديبدا سوماني لان دكتور عيسى كيد وهل كاسي كسوغان إلا وريد يدونا أي حقيقيين إنو قبل حالو يهي وفتي ووهو قامين يوم دحوينه سوماني لانو هل كاسي قاري دونا أيا إلا وريد يدو وحي انتاسي كدريان إنو قيبك يهي حفلة دوين إلا قبان قابنا أيوه مقالة داسي تاسيو اللي دونا أيوه إلا قد واقو أغونسيك جمهورية دا سوماني لان sida oo kalena heshiiska la kala saxiixdo oo loo beddelo heshiis rasmi ah iyadoo oo isku maalin lagu dhawaaqi doono aqoonsiga sida oo kalena heshiiska la kala saxiixan doono iskaashiga iyo isafkaradka ay Soomaaliland iyo Itoobiya wada galeen heshiiska rasmiga ah u beddelayaan ayaan ahayn kaliya taa kan hadalhaynta badan dhaliyay ee saldhiga ciidan iyo aqoonsiga hase yeeshee waxa jira heshiisyo badan iyo iskaashi ay Soomaaliland iyo Itoobiya wada sameyn doonaan oo iyagana isla maalintaasi la kala saxiixan doono waxana kamid ah heshiiska iskaashiga ciidanka militariga iyo sidoo kale nabadgelyada ee labada wadan heshiiskani ayaa ah mid ka muhiimsan kan haatan sida weyn caalamka looga hadalhayo marka loo eego damaca iyo duulaanka ka dhanka ah nabadgelyada Soomaaliland ay ku hawlan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya oo iska rabsanaya dawladda Itoobiya ayaa difaac militari inay la yeelato Soomaaliland ay u tahay gul siyaasadeed oo ay ka gaadhay geeska Afrika sidoo kale na kaga gacan sareyn karto wadamada duulaanka kuwa horumarka iyo aqoonsiga haatan Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaraya waxa isaguna ku lifaaqan heshiiska ganacsiga kaasi oo wax badan ka bedeli doona cilaaqaadka Soomaaliland iyo u dhaxaya wadanka Itoobiya ganacsi ahaan in ka badan 120 milyan oo Itoobiyaan ah inay Soomaaliland ka faa'iideysato ayaa soo kicinaya dhaqaalaha sida oo kalena shaqo abuurka wax badan ka bedelay dawladda Itoobiya ayaa go'aansatay inay kala soo digto shidaalka marsada caalamiga ah ee birbira taasi oo wax badan ka bedeli doonta qiimaha shidaalka ee Soomaaliland iyo sida oo kale iyo tayada uu yeelanayo baasiinka soo galaya Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sawir kala soo muuqday taliyaha sirtoonka ee wadankaasi oo ay wada qaban qaabinayaan xafladda lagaga dhawaaqayo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena heshiiska kan loogu bedeli doono mid rasmi ah oo ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed qalinka ku wada duugi doonaan sida oo kale Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa sameeyay difaac militari iyo inay ka sii gaashaan talaabo kasta oo iman karta marka heshiiskan la kala saxeexdo Soomaalilandna si rasmi ah loo aqoonsado saacadaha soo socdana waxaa la sugayaa in la mudeeyo maalinta si rasmi ah loo kala saxeexanayo heshiiskan Soomaaliland ay 33 sanadood ka dib helayso aqoonsi caalami ah wixii wararka kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan